faahfaahinno dheeraadaha ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Ahlusunna Wal Jamaaca, kaasoo ilaa iyo haatan wararku ay inta soo baxaysa ay sheegayaan in dagaal qaraar uu magaalada ku dhex maray, khasaare lixaadna uu soo kala gaaray labada dhinac. Waxaa kaloo wararku intaasi ay ku sii darayaan in dad badan oo rayid ah oo ganacsato u badan ay halkaasi ganacsigoodu ay ku waxyeeloobeen. Muddaba waxaa gurceel isku horfadhiyay ciidamada Ahlusunna Wal Jamaaca oo magaaladaasi la wareegay kowdii bishan aanu ku guda jirnay Oktoobar, iyo ciidamada dowlad goboleedka Galmudugo oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaasi isku horfadhiyay. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ah ee Cabdi Jaamac Tarabi oo kamid ah dadka farakutiriska ah ee ku haray gudaha magaalada Gurceel ayaa waxa uu BBC-da u sheegay in xaaladu haatan ay tahay mid caakiran. Dhanka kale ee wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in waxa ka soconaya magaalada Gurceel dhibka ugu badan uu ka dambeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qorqor. Axmed Macalle Fiqi oo xilka iska casilay markii ururka Ahlusunna Wal Jamaaca ay galeen kadib markii madaxweynaha ayaa isaga la sheegay inay isku fahmi waayeen in uu halkaasi weerar ku qaado, ayaa waxa uu sheegay Axmed Macalle Fiqi in dhibaatada ugu badan ee ka socota magaalada Gurceel mas-uuliyad darro ay tahay, madaxweynaha Galmudugna looga baahan yahay in arrintaasi uu wax ka bedelo, sidoo kalena uu dhaliil xooggan usoo jeediyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu sheegay in dagaalka meeshii aan looga baahnayna dagaal ah uu ku qaadayo dad aan waxba galabsan deegaankoodana difaacaya. Ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur guryo hoobiyaal lagu dhacayaan lala dhacayaan waxaan arkaynay maaragta sawiradoodii, dhibaatada halkaas ka dhalatay waa ka tacsiyanayna intii dhimatay. Allah u naxariisto labada dhinac wadada hela oo walaala niman dhalinyaro ciidan isla ah isku dhufeysi ku jiri jiray waa marka laga reebo wixii xamar laga qaaday. Arrintaas waxaan kaloo ka tacsiyanaynaa dadka qaxay ee hawada laga xirtay ee duleedka iyo daafaha magaalada Gurceel dhooban ee aan loo naxayn loo arxamayn oo maamulka ay ka tirsanaayeen weerarka ay ka qaxeen kamaysan qixin. Sheekh Shaakir iyo markay yimaadeen way la deganaayeen, laakiin waxay ka qaxeen oo bannaanka u joogaan waxa weeye weerarka iyo ciidamada la dul keenay iyo hoobiyaha cabsida ay ka qabeen hoobiyaha maanta guryaha lagu garaacayo. Wayna dhacda taasi. Dad badan ayaa dhibsaday maalinta weyta hadalkaygii nabadda ahaa. Waxaa moodaa dadka reer Galmudug in caqligoodii uu foorarsamay, dad ka mid ah oo ayba dhibayso in nabad lagu baaqo. Dhanka kale ee warar soo baxay ayaa sheegaya in gebi ahaanba magaalada Gurceel ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagoo la sheegay in baryihii ugu muhiimsanaa magaalada Gurceel ay la wareegeen. Wasiirka warfaafinta Galmudug oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada lasoo dagaal geliyay Ahlusunna dhankooda ka socday uu ku sheegay in ay ahaayeen caruur yar oo dugsilay ahayd oo ay ururka Ahlusunna ay ciidamada dowladda Soomaaliya kusoo direen intuu hub u soo dhiibeen. Waxa uu sheegay in ardadaasi iyo sidoo kale dadka kale ee culimada iyo odayaasha ahaa ee dagaalka lasoo geliyey ay ula dhaqmi doonaan si waafaqsan sharciga oo loo dhimri doono, buu yiri wasiirka warfaafinta Galmudug oo isagu la hadlay warbaahinta dowladda. Waxaana uu sheegay shirkiisa jiraa'id uu ku sheegay in loo baahan yahay waxa ka socda magaalada Gurceel inay yihiin waxaatan lasoo gabagabayn doono, loona ilaaliyo inuu halkaas ka dhaco dhibaato shacab. Waxaase nasiib darro ah saaka aroornimada hore iyagoo soo dagaalgeliyey ardayda dugsiyada qur-aanka iyo haween iyo dad da'a inay soo weeraraan fariisimada ciidamada. Ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul, ayay uga jawaabeen, waxayna gaarsiiyeen jawaabta ku habboonayd. Halkaa waxaa ka yimid filxad iyo kala yaac. Waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yaryar oo ilmo yaryar ah oo ardayda dugsiyada qur-aanka ah, annagoo uga digeyna una sheegayna ciidamadu inay si raxmad leh ula dhaqmaan ciyaalkaas yararkaa la qabtay oo lasoo qalday. Dhammaanbana goobihii ay awal joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen, farxadkooduna wuxuu u baxay dhinaca miyiga. Raggii ka dambeeyey arrinta noocaasa iyo faldembiyeedada looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambeyn.
dadka ka soo jeeda deegaanka ayaa daliil xoogan u soo jeedinaya ciidamada dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka galmudug oo la sheegay in hub aan macquul ahayn ay u adeegsadeen magaalada iyada oo saansaantaasi ay sababtay dhinacyada dhexdooda ah in gabi ahaanba dadkii ku noolaa magaalada Gurceel oo in lagu qiyaasay 30,000 oo qof ay iskaga baxeen magaalada Gurceel. Wixii ku soo kordha wararkaasi waa idin la socodsiin doonaa. Thank you.